قيام الليل مكودة داشي شلانك هذا القيام الليل فضل يس قيام الليل متوكتي هبينك يسد حرك حركلي متوكتي سا ما انت صبحي ساوسو كعدي رسول صلى الله عليه وسلم حديث وشي علماء قاركو ضعيف يعني قارن صحيح كدغان قوفك وحو يدك اخر دتك قاركو وحا ودتك وحا او وحن وحا وحمار بالليل جيفة في النهار مالنتي نسد مير عمل وشقينا هبينك نسي بختي وكل ودعه مالين تدمر لانه مالين تمك تدمر حوغه لو شقي و حماله سو سو حماله و حماله غرو يسمركو يمد نك اودو نكون بم دلكو كدعه حتى ما سوكي كرا دبيل لو شوي نو سوكي انا لغيا ما حدا و دالي طيب وافي حنت شقيس رزقي حلال و ديدك لكن تاسا او في عن وحا عند رزق ديدك يمد او سو شقيس رزقي او في عن تلقونا تاس واي طيب كعنت هذا اكو سو شقيس او سن قفك لك سينين وافي عن تاس وا سو شقيس ديني عي كلام مكود داش اسن اخر هذا مكود داش او ما كشقيستي تاس وحالو باهي قفك انه في طيب رزقي وا كود داش ورزقي وا كود داش عبادتي مكود داش نفط هذا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم ساكن اوغد داشي كان اوغد داشي علماء قاركو markay ka hadlayaan ilmaha maxalla baro quraanka la baro kan hala baro kan hala baro jaamacada islaamiga halo diro walidi qarkooda waxa lay culimo idinka kama ba kadeesha kan diinta ka kan adweena ilmaha lagu tashjiiciyo adinta umma adunyada qof lagu tashjiiciyo ma by nature wuu qaadanabo qofka markuu yimaado iskool inuu aado kan uu shaqeeyo uu rabaa sabar rabo sheegitaan umma baahno sheegitaan umma baahno kan adweena qofka in shaqeeyo la yiraahdo اللهم قف والا اما قف اي كدعد ما هين اما قف دروغيس تاس نظر كيس كلو لكن قف ابن ادم كعادي لا لحد لايو وما باهر ان ترى الدنيا دا شقيسه صاحب شقيسه انا عينو غير هذا فيري الما هي المريكه كد جوكن مركو شن 15 سنه سوغل وحو كلي اي وان شقه ربا اي هاف تو لوك فور جاب ما حكو دع لعق ربا اي وان جرين وحكا هليسن قف كاس مالان غرو هويديسا بي سو جوغا اسكول كو والا قاده ولا سو عليه عنتدو ربا و عناي و خو ربا وا لو سو غداي لكن و خو ربا لعق و اسيغا او ليه اكاونت كيسا كو جيرتو غوي او ليه ربا اتس ماين لعق اني ليه ماي ماني انو دو ربا لعق اي وركت فور ات انا شقيستي و ربا انو دو dibkaas waa qofkaas marka qofkaas ma u baahan oo shan iyo toban markuu soo gaadhay kale hal mar leh hadaan shan iyo toban gaaro shaqo raadsana part time raadsana asha qofkaas ma u baahan adduunyada u sheegtay ma u baahno qofkaas adduunyada by nature oo jeedo qofkaas waxa u baahan yahay marka inaa hagtid oo dhinaca aakhira loo hago u baahan yahay wax kale uma baahno idan adduunyada qofka asigaaba u sameeyay by nature oo u sameeyay markuu soo buuxo ku fikra adduunyada soo lacag u aruursan hada qof walba adduunyada qof walba wareeso maxaarta rag iyo dumar wareeso gabar yar ma weydiis aan wiil weydii waxa ku tiraahay maxaarta wuxuu kula waxaan rabaa guri weyn inaan gashto baabuur fiican aan rabaa inaan qato aruur badan aan rabaa inaan yeesto lacag badan aan rabaa inaan yeesto hammigiisa dhanba waxa ku jirto dhinacaas uu ku fikiray gabadha weydii waxay ku leedahay waxaan rabaa inaan labisto baabuurka fiican aan qato cambuurka ugu fiican aan soo xirto aruur fiican aan dhalo nin fiican aan waxa saneedeed ku jiro waxaas dhan adduunyada laga wada fikiro muxun tahay maya waa fiican tahay قفك إنه مستقبل كيسا كفكر أدون كيسا كفكر وافي عن تهاي ووح وناكسن قفك إنه كفكر أرين وناكسن واي قفك من فكرين دمير كان فكرين حيوان كان فكرين دمير كان فكرين وماشي لودر ملك الآن آذين ابن آدك إنه فكره ومستقبل كيسا كفكر إلما اللي قوته جيعه بودي ونبي اللي راه وافي عن تهاي مركا وينات محارتا إنا نقطة قفك اللي راه وافي عن تهاي محاج عشا إنا نقطة هلو مركا سوك الله مثلا قار كودو حين كله محارة وعاون بي بوليس ما نهروا إنا نقطة محارتا إنا نقطة بوليس ما نهروا إنا نقطة وحو كله تو أكتر ربا إنا سوا قبته ذاتك باد مان أنا ربا إنا كسو أنا ودك قبته قار كوساس يكله قار نوحي كله نوحا ربا إنا نقطة سو سان أو باور ويش نهروا خوفك مركي باور أنا ربا إنا ويش تو هجي سام مركز وحال هذا هاي باور كا وحو كفي عن يهي إن أو خير لو سميو باور كان وحا كو يلينيسا وحا واي قفك دتك ضعيفين تن إنا أوغو غرغارتد دتك أو دباتان هاي سنة إنا قبتت ساسا لو باهي قفكنا المها والو وريسا محاربتا إنا نقطت وحا ربا إنا نقطة دختر محاربتا دختر إنا نقطت لحقا ربا إنا يشتو ميشا سو كالوا في عانتا العقوة يلينيسا لكن وحا أو نقطة وحا واي دتك مساكين تي إنا عاوسد خير إنا قدتت دعوة وايد لنا عاسو كالوا لها قفك وحو ربا هكهور استاقر هدو وح جعليه والدين تنفتر كودر عنو قاية هدو مانت وح جعليه وحو أديق جعليه هكو قسم هديهن وحان سمي هدو كو يرا قفك وحان ربا إنا برتو أركتكتان ربا إنا برتو انجينير ربا إنا نقضو وحان ربا إنا نقضو بزنس مان ربا إنا نقضو أديبا ربا إنا نقضو رايرا ربا إنا نقضو هديهن ميا هنقونين كن نقو ميا أسيق وحو ربا أدا وحو ربا أسيقا يقانو قفك وحا برانا إنا أسيقا واي سيدي وحا كرو سو قفكا سو كرو لوغو قسبين وحا كرو في عن إنا لوغو قسبين جبادا نين إيسان ربين والدين تقاركو ذوحي ليهن لابو دعو مسين كاركي ربطا
gabadha miskiinta maxay leedahay duco ninaysan aqoonin oo dhib badan isku dhaqan ahayn akhlaaq lahayn oo bimujarad ama lacag uu leeyahay ama qabi isku qabiil waayo loogu daraa gabadhii, gabadhii mustaqbalkeedii iyo farxaddeedii meeshii ku burburaysaa, meeshii ku burburaysaa. Maxaa keenay gabadhan mustaqbalkeeda in la burburiyo? Waalidka dhah marka labadaa mid doora, khiyaarkiyaa laga qaaday, khiyaarkiyaa laga qaaday. Qofka ma banaano waqtiga nebiga sallallahu calayhi wasallam, dadka qaarkood waxay umaleen gabadha yar xoog lagu guuri karo maya, ma banaano gabadha xoog lagu. Waqtiga nebiga sallallahu calayhi wasallam gabar ayaa u timid, waxay tiri yaa rasuulallah, aabbihii nin ayuu igu qasbay oo aanan rabin nin ina adeer wilcada, waxay tiri ina adeerkeeda oo si kale yani xoogo waalidiinta qaarkood waxaa laga cunugaa in adeerka u ceeb astur in la yiraaha ina adeerkeeda xoogo si wax ka yahay waalidka ku dare soo adiisu rabaa inuu ugu qariyeyta ninkaasu in adeerkiisu si wax ka yihiin ayuu igu daree tiri. Ee aniga xaq ma u leeyahay inaan maya dhaho mise aabbihii keliya go-aanka iskaleho igu dari karo? Rasuulka sallallahu calayhi wasallam marka wuxuu yidhi xaq waxaa u leedahay inaa xaatirah inaa mayatirahd, istishaar in lagu weydiiyo xaq waay. Markaasuu rasuul sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi, markaasuu wuxuu tiri haddaba aabbihii wuu igu qasbay maxaan sameeyaa? Markaasuu rasuulka wuxuu ku yidhi haddaadan rabi waa furitaankan waa burburin, guurkan waa burburinayna. Gabadha caqliga lahad fiiri waxay tiri maya rasuulka ilaahay, maadaama aabbihii igu yidhi, aabbihii dardaarankiisa waa qaadana, ducadiisana waa qaadana, laakiin gabdhaha iga dambeeyo gadaashiida imaanayo ayaan rabaa inaan u sheego inay khiyaar leeyihiin oo guur aan lagu qasbi karin. Fiiri gabadhan saxaabiyada caqliga badan, marka guurka xataa laguma qasbo qofka wuxuusan rabin laguma qasbo, laguma qasbo. Sidoo kale wiilka waxaa lagu leeyay gabadha in adeertaan kuu rabaa waa inaad guursatid, aabbu ma rabo, hooyo ma rabo, maya waa guursanaysaa, in qasab waa inaad guursatid, inkaar ama duco. Wiilkii asiguu rabeen gabar uusan aqoonin, isku dhaqan ahayn, is afahmaynin, isku dabeecad aysan ahayn, laga yaaba xataa inay diini akhlaaq lahayn, loogu daro bisa qabiil ahaan loogu daro, ayaa laga yaabaa ninkii sacaadadiisa iyo meesha ay ku burburtaa laga yaaba. Gabadhaas iyo ninkaas buuq iyo dagaal iyo markii dambena furitaan inay ku kala tagaana laga yaabaa, oo buuq lagu kala tago. Tayib, maxaa keenaya qofka khiyaarkii laga qaaday? Marka caruurta haddii ayaga wax rabaan, waxay rabaan ayaa khiyaarka laga qaaday, faraha loo daayo. Khiyaarkiisa maxaa waaye? Wuxuu rabaa inuu bart faraha laga qaado. Idan qofka adduunyada asigaaba jecelbo laguma waaninayo waxaa jecesha, waa la haga, waxaa la leeyay kanaa kuu fiican mise kanaa kuu fiican, ama kuu doortay ayaa loo sheegaa. Waxaa la yidhi kan ma ogtahay faa'iidooyinkiisa iyo khasaaradiisa ma ogtahay, faa'iidooyinkuu leeyahay ama khasaarooyinkuu leeyahay ma ogtahay, sheegaa la leeyay faa'iidaduu leeyahay maxaa waay ama khasaaraduu leeyahay maxaa waay, sheeg. Sidiiu marka asigaa marka gadaal isugu celinays, asaa waxaa leedahay gadaal isugu noqo, hadduu kuu fiican yahayna ku soco, hadduusan kuu fiicnayn faraha ka qaad. Waxay cajibi waalid cunugiisa ayaa wuxuu rabay inuu noqdo barnaamij, wuxuu rabay inuu barto cunugiisa. Markuu waalidkii arintaas muusan jeclaysanin, culumuu la tashtay. Kadib waxaa lagu yiri si tartiib wiilkaaga la tasho. Wiilkii la fariistay wuxuu ku yiri maxaarta taasaan rabo, wax kalena wuxuu yiri wiilka maya, kaas waxaan ahayn ma rabo. Wilcada wiilka wuxuu u maray aabbiis inuu ka joojinayo xoogsi, wuxuu yiri maya, kaasun baan rabaa aniga. Aabbi wuxuu yiri waayahay, khalaas wax dhib malahan, waxaan rabaa inaa gadaa, waxaan rabaa barnaamijkan hadda aad baranaysid faa'iidooyinkiisa iyo khasaarooyinkiisa soo qoruu, dhahay wax sii ku anfaciiso adiga le waayo, intaadan gelin hal waxaan ku waana wax allaale waxaa rabtid qaado. Wiilka markuu aabbiisaas oo la hadli wuu degay, wuxuu malaynaya inuu dhahayo kale may ma aadaysid, uu malaynaya maxaarteen kanaan rabaa inaan, maxaa u baranaysa cunug? Wiilku waxaanay anaagaa rabo, anaa iskuulka soo bartay, kanaan jeclahay. Wuxuu bilaa marka xujaj baa dheer inuu tirto uu tiro aabbihii kamuusan waani, wuxuu yiri waay wax dhib malaha wiilkayga, waxaan rabaa bas inaa fiirisid barnaamijka inaad kuwa u tagtid oo kansalarkiina u tagtid wareysatid, barnaamijka hadda ku jirtid adii naftirka, intaadan gelin waqti badanaa gelaysa, wax allaal waxaa rabta diyaaran kulaa u yurti marka hore. Laakiin waxaan rabaa inaad fiirisid kee kuu fiican, kan maa kuu fiican mise kanaa kuu fiican, kan muxuu ku fiican yahay, kanna muxuu ku xun yahay. Mid walba fiiri, mid walba waxaa qortaa warqad soo qaaday injineer, injineer faa'iidooyinkiisa asiga shaqsi ahaan injineer wax fiican waaye, laakiin dadka qaarkood uma fiicno. Hadduu qofku magaalo oo ama baadiye hadduu degan yahay ama magaalo dhisanta hadduu degan yahay, maalan qofka maalan magaalo oo laaga baahnayn dadka wadada sameeya ma ahan, dayib meel injineerka buuxaanu joogaa looma baahno. Dayib maxaa waxaa laga yaabaa qofka inuu kasoo baxa boqolkiiba toban loo baahay, boqolkii sagaashan kale halkii aadayeen, waqti badanna waa kaasoo gashay, maxaa samaynaysaa? Aabbi wuxuu ku yiri waxaa samaysay marka waxaa rabtay inaad gashid, waxaa qorta faa'iidooyinkeeda khasaarooyinkeeda, kaan kuu sheegay mid kasta adiga fiiri faa'iidooyinka khasaarooyinkooda. Cunugii wuu baxay, wuu isku noqday, saddex bilood kadib aabbihiis wuu usoo noqday. Barnaamijku aabbihiisii rabay asigoo ku qanacsan oo jecel ayuu galay,
marka qofka waxaa loo baahan yahay si tartiib oo degan oo la qancin karo ha loo sheego, laakiin xoog iyo qasab iyo haliis ka daayo kan duco iyo kan inkaaro kale, qofka waxaa laga jaamacad inuu galo caleeshaankaaga uu u galaa laga yaaba uu ku dhaco, maxaa dhay leena maba jeclob, waxaan maba jeclaba inuu barta ma jeclo, inuu akrista ma rabo, ma ugu baxoysaba maba rabiyaba. Dayib adiga ku qasad, maadaama ku qasad ninka sidii uu ku galay, dayib markuu u galay maxaa dhacay? Sidii uu markii imtixaanaadka uu ku dhaca. Marka taasoo kale looma baahno. Waxaa loo baahan yahay marka qofka khiyaarka ha la siiyo, khiyaarka markuu doonto uu kana raba yiraa waa loo sheegaa, marka faa'iidooyinkiisii khasaaradiisa fiiri, maxaa ka helaysaa maxaa ka helaynin, xalaal miya mise xaraamo, waa loo sheegaa markaas qofka, loo sheega laa khiyaarka loo daayo. Idan adduunyada qofka asigaaba dooranayo oo khiyaarkiisa rabo asaa dooranayo, waxaa la rabaa marka qofka in la haga unbaa loo baahan yahay. Aandaan kusoo noqono mawduucana kusoo noqono oo dikriga ilaah aan kusoo noqono, laa yasaalu lisaanaka ratban bidikrillah, carabkaaga inuu ka qoyanaado dikriga ilaah uu ka qoyanaado. Qofka marka hadduu naftiisa ku dadaalo uu kula jihaado uu naftiisa ku dadaalo, ilaahi subxaanahu watacaala wuu u fududaynaa, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, suu ilaahi subxaana watacaala inoo sheegay. Tayib, maadaama naftiisa qofka uu ku jihaadayo uu dadaalayo, waxa ugu fiican uu ku jihaadayo ugu dadaalayo ha noqoto marka tii aakharadiisa noqoto. Ceeb waxaa ah qof weyn oo isku sheegaya maxaa jaamaca inuu kasoo baxay ama magister inuu haysto ama PhDba inuu haysto doctorate uu haysto oo aqoonin salaada janaasada sida loo tukanayo. Biumi cayni waxaan kusoo arkay Mareykanka maah meel kale wadamada carabta mid ka mid ah, nin oo PhD haysto oo weli aad u fiican, maalin qof qola qof saaxibkiiyaan raacay oo dadka dowladda meelaas ku jiro ah, saaxibkiiyaan raacay waa u tegey. markaan u tegnay ilmihim salaada waxa waa salaadan suu tukanaynaa, dhaxnay salaadii la tukaday, masaajidkan galnay, janaazaa la keenay. Ninkii nin xoogoo caqli lahoo ahaayey markaasuu yiri maxaa la tukanaa salaad janaaza, janaaza maxaa waayo dhaxay. Marka aniga waxaa la yaabay marka qofkan waa qof muslim ah, weligiis janaaza ma arkin sida loogu tukado, ma maqlin, ma gaarin, maxaa keen leena qofkan waxyaalo kale kuma. Markii dambe lii sheegay qofkan maba ah waa dadka dawa wadan wuxuu kusoo koray asigii aabihiisa keliya muslimiinka ahaayeen uu kusoo koray, wadan aabihiisa asigii keliya muslimiinka ahaayeen wuxuu soo joogay dhowr iyo labaatan sano, hadda dhowr buuna soo noqday, sano ka yar uu joogay wadankan joogaa, salaaduba hadda bilaabay uu tukanayo, janaaza maba yaqaan sida loo tukada. Marka janaaza ma yaqaan sida loo tukado, dayib qofkaas PhD-ga haysto, PhD-giisa aakhara markuu qabriga galo ma lala gelinaa shahaadadaas, ma lala gelinaa? Maya, walaal waxaan rabaa inaan kula wax walba adduunyadan banaanka aaga tegaysa, markaa dhimatid wallaahi bitigan aan wato wallaahi waa ka tagaa, shaatigan maanta aan wato waa ka dhimanaho, waa liga dhaxla, ama qof miskiina la siinaa ama qashina lagu dara. Waxa keliya iraacaya qabliga ii galaya waxaa maracad oo lacagtayda laga soo gado ama lii soo tuugsado ama qof iigu sadaqaysto liigu duubo iyo camalkayga bas. Camalkan marka muxaadaradan maanta aad dhegaysanaysid qabrigii kula gelaysa, khayraa dhegaysanaysa saacaddan maanta aad gelinaysid aad faa'iidaysanaysid qabrigii kula gelaysa, telefoonka aad iga daawanaysid ama TV-ga aad iga daawanaysid laakiin waa ka tegaysaa, waa lagaa dhaxla. Laakiin dhegeysiga waqtigan aad maanta muxaadarada gelinaysid aad dhegaysanaysid qabrigii kula gelaysa, kelmadan muxaadaradan aad dhegaynaysid, qur-aanka saaki haddaa aqrisay, halbiij haddaa aqrisay, qabriguu kula galaa. Markaa soo baxdi kadib shaqadii aa aaday ama jeegii aa soo qaadatay oo ku wareegeysay laakiin waa ka tegeysaa, waa lagaa dhaxla. Adigaa loo baahan marka qof caqli leh inaa noqot oo tiraahdo war maxaan ka shaqeeya, wax qabri ila galaayo mise waxaan ka tagaayo? Adiga isweydii su-aashaas, khayr allah ku siiyay. Maxaa jeceshahay inaa wad wax qabriga kula galo mise waxaa ka tagtay? Qof walba wuxuu jecela wax qabriga kula, waxa qabriga kula galaayo waxaa waaye acmaasha wanaagsan waaye iyo acmaasha xunba waa kula gelaysaa. Laakiin maxaa ku anfacay? Acmaasha wanaagsana ku anfacay. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka markuu qabriga la geliyo oo laga soo kala tago, waxaa u imaanaya qof, ayaa u imaanayo aad u foolxun, indhihiisa bannaanka yaalaan, oo markuu arka naxaay uu ku leeyahay acuudu billaah, wejigaaga waa weji shar ehe, maxaa tahay idhaaf? Markaasu wuxuu ku leeyahay hawalwelin, aniga waxaan ahay camalkaagii xumaa, waana kula joogo meelba meelna kaagama socdo, ayuu ku leeyahay. Ninka dadka kaleoo camalka wanaagsan sameeyene, rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay waxa uu imaanaya qof weji qurxan oo aad qofka markuu arka ku farxaayo, markaasu wuxuu leeyahay wejigaaga weji khayr waaye, khayr qof wadaa u egtahay, bishaaro qof wadaa u egtahaye, maxaa aheed? Markaasu wuxuu ku leeyahay camalkaagii wanaagsanaa ayaan ahay.
qur'aankii aad akhrin jirtay, soonkii aad suumi jirtay, sadaqadii aad sadaqaysan jirtay, muxaadaradii aad dhagaysan jirtay, salaadii aad tukan jirtay, qaraabadii aad xiriirin jirtay, wanaagii dhammaay saalixii khayrkii aad samayn jirtay ayaan ahay. Waxaan kuu imaaday inaan kuu weheliyeelo qabriga, maadaam kaliga aad tahay inaan kuu weheliyeelo ayaan rabaa. Sidii ayuu kuu weheliyeela. Idan waxa qabriga kula garaaya walaal waxaa waaye camalkaaga, ama camal wanaagsan ha ahaado ama camal xun ha ahaado, adigaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaa samaynaysid adduunka ma u badsanaysaa mise aakharadaada u badsanaysaa? adduunya waa ka tegaysaa. Qofka caqliga leh waxaa loo baahan yahay akaunkiisa savingka inuu wax gishto, akaunka wax la gishto tan ugu fiicanne waa kan aakhara waaye. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan u baahanahay marka ducooyinkan ama adkaartan inaan ku dadaalno. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yihi laa yazaalu lisaanaka ratban bidikrillah, carabkaaga ha ka qoyan, waa wax fudud waaye. Subxaanallah walxamdulilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, ku celceli maalintii intaa wadada saarantihid, intaa gaariga joog, intaa gurigaa u socotid, saacad xataa u sameey, guriga fariiso, qur-aanka markaa aqrisid, kadib waxaa samaysaa marka dikri waqti uu leeyahay gooni u samayso, oo duco waqti gooni ugu talagelaysid samayso, qur-aanka aqri, qur-aanka markay aqriso adoo meesha joogtid adkaar u samey, adkaar sabaax walmasaa meel fariiso aqriso insha allah tacaala, saa samey khayr allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiina dadku ilaahay u fududay dikrigaas inuu ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro, dembigeenna allah dhaafo, dembiga waalidkeenna allah dhaafo. Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum, ilaahay dartiisa idin